waa tahay daawadayaal sidaas aa maqlayseen maanta waxaa magaalada muqdisho lagu qabtay shir dood cilmiyeeda oo looga hadlayay arrinta amniga shirkaas waxaa soo qabanqaabisay madasha daraasaadka nabadda iyo wadatashiga ee qaybta ka ah xisbiga wadatashi haddaba hogaamiyaha xisbigaas cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa iigu martiya barnaamijka cabdiraxmaan kusoo dhawo goobjoog marka ugu horeeya waxaad nooga warbixisaa waxaad ka hadasheen arrinta amniga soomaaliya amniguna waa ajendaha koowaad ee dalka oo dhan maxaa soo jeediseen talooyinka ugu muhiimsan oo jeedina waxaa waaye arrintu asalkeeda waa siyaasad siyaasadda ha la hadlayo arrinta waxay u baahan tahay in la qaboojiyo xasaradaha siyaasadeed si loo kasbado kalsoonida mujtamaca soomaaliyeed maamul goboleedyada siyaasiyiinta labada gole ku jirtay kuwa bannaan ka jooga beesha caalamka ee dhaqaalaha ku bixisa ciidanka amisom ee taageerta kalsoonidii waa sii dhimanaysa maanta riboodyada aan akrinay oo kasoo wargeysyada caalamka lagu qoraya waxaa waaye inuu ameerikaanka joojinayo dhaqaalihii uu siinayay ama mushaarka uu siinayay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sababtoo ah waxaa lala xiriirinaya dad shabaab la xiriira inay hay-adaha ku dhex jiraan dowladda sida hadda maalmahan noogu dhibaatooyinka noogu dhacayeen way u muuqataaba marka waxay u baahan tahay dowladda inay kalsoonida soo ceshato waxaa loo baahan yahay madaxweynaha intuu kasoo baxo bannaanka kusoo baxo runta sheego oo la hadlo madaxda hogaamiyaasha labada aqal kuwa dowlad goboleedyada siyaasiyiinta oo dhaho walaalayaalow baasha dhexdee taallaa aan talino aan wada tashano oo aan hore uwada socono laakiin hadday sidii jikaarkii iyo juqaynta ku taallo dowlad goboleedyadana way iska tegi doonaan waxaa laga yaabaa inay ka caroodaan sida wax u socdaan isku soo dhawaanshana uusan dhicin taasna waxay fursad u tahay al-shabaab iyo waxa la halmaalo sababta aanay soomaaliya amni u ahayn in laga dhigo hal sabab oo keliya oo arrinta siyaasadda ah dad badan la yaab ayay ku noqon doontaa marka ma dhihi karnaa kulankiina wuxuu ahaa kulan siyaasadeed in ka badan intuu ahaa kulan amni in aad u fahmaan loo baahan siyaasaddu waa ka shaqaynta danta guud dadka xilka hayaa waa inay danta guud ka shaqeeyaan dadka kale markaas xilka aan ku magacownayn loo yaqaano mucaaradka ama dadka aan xilka haynin markaasna waa inay ifiyaan meelaha daldaloolada ay ka jiraan dowladda dhowrkii bilood la soo dhaafay 8-7 si hoosaan ula hadlaynay oon ugu sheegayna mushkiladaha iyo daldaloolada jira laakiin waxaa la soo gaaray xilligii de kor wax loogu sheegi lahaa oo dadkuna ay maqli lahaayeen in dowladda wax loo sheegay sababtoo ah haddaad si hoos wax u gudbiso wayba inkiri kartaa dowladda inay tala helin laakiin marka waxaan dadka u markhaati gelinayna waxay tahay dowladda inay tala helayso ay dadka ka ra-yiga duwan ee markaas aan talada haynin ay tala siinayaan taladana mid wax dhisaysa inay tahay in wax duminaysa aysan ahayn marka waxaan ka midnahay dadkii kusoo dhibtooday dhismaha raadinta nabadda iyo dhismaha dowladnimada soomaaliya marka ma ku fiirsan karno wixii haddii ay dayacmayaan ama ay gadaal u noqonayaan taasaa naga keenaysa marka inaan waa gartay hadallada meesha laga sheegay iyo eedeymaha la sheegay oo dhan waxay ku socdeen dowladda soomaaliya ayay canaananayaan ma jiraan marka dhinacyo kale oo isleedahaan oo aada isleedihiin amniga mas-uuliyad ayaa ka saaran laftooda dadku sidaba dowladda ayadu kaalinteeda waa hogaamin waxaan dhaliilaynana waa hogaaminta ma aha waxa dhan ayaga inay aada ay leeyihiin dad sax waaye shacabka haddii ay ka qayb qaadan lahaayeen amniga iyo sugitaankiisa in la abaabuliy u baahan yihiin in la jiheeyay u baahan yihiin in maaragtay la talageliyo oo la fiiriyo waxaa ka imaanaya falcelis ka imaanaya aragtiyada ay qabaan in la ogaaday u baahan tahay marka hogaankaas dowladda iska leh shacabku ma laha hogaanka ayaga haddii dadkaana kaalmeeya oo beesha caalamka ay kuka tahay oo 20,000 amisoo mushaarka siiya tababarada bixiya waxyaalaha maarata taageerada farsamada ama midda aan ahayn farsamada dowladda la garab taagan xiriirkoodii xoojintoodii iyo qancintooda waxay saaran tahay hogaanka dowladda saaran tahay haddii ay tahay maamul goboleedyada iyo dadka siyaasadda wax ku leh ama dadkan la yihaha stakeholderska oo go-aanada wax ku leh dowlad goboleedyada baarlamaanka qeybihiisa kala duwan siyaasiyiinta ganacsatada dadkaasoo dhan cidda inay abaabusho la rabo ay jihayse laga rabo waa dowladda marka dowladdu ayadu shaqada ma wada laha qabashadeeda laakiin waxay leedahay hogaaminta jihaynta abaabulka horukac ay leedahay taas marka hadday gabto dee waxa kale cid lagu eedi karo waa gartay haddaan usoo laabto arrinta siyaasadda wareysigii isugu kaana dambeysay waxaa ahayd iyadoo doorasho lagu jiro sanadka hor doorashadaas waxaa kasoo baxday bishii Febraayo dowlad loogu magac daray dowladda shacabka sidee baa u qiimeyn lahayd dowladdaas waxqabadkeeda waa run markhaati aan ka ahayn dowladda 8 February at ayaa lagu soo baxay taageero xooggan anigu markii la weydiiyey waxaan ku qiyaasay taageeradii saddexaad
inay tahay taageeradii saddexaad aan ku magacaabay sababtoo ah taageeradii koodaxeed tii carta oo 10 sano iyadoo soomaalida dowladnimada ka maqan tahay markii jabuuti lagu soo dhisay madaxweynihii soo noqday taageero xoog leh ayay dadka muujiyeen taageeradii labaad waxay markii dalka laga xoreynayay hogaamiye kooxadyadii oo maxkamadda islaamiga ahaa ay ka xoreynayaan hogaamiye kooxadyada shacabka aaday u taageereen taageeradii saddexaad waxaa la dhihi karaa waa xukuumaddii iyo doorashadii madaxweyne ee farmaajo laakiin markasta taageerada waxaa loo baahanya in loo turjumo ficil siyaasadeed oo looga faa'iidaysto fursadda taageerada in wax lagu qabto tii ma dhicin marka dhibaatada dhacdana waxay tahay dadka hogaamiyaasha loo soo baxo dadka ay u soo baxaan ay taageeraan laba ayaa iskaga qaldantay inta badanba waxa loo durbaantumaya ama waxa la rabab in ayaga yihiin ay u haystaan marka sisibay waxay isku gelinayaan in dad toodaas ay socoto hadalkay dhahaan ay lagama taabiyo kama dhibcaan ay tahay dadkay doortaan dadka ugu fiican inay yihiin saasay aaminayaan dadkuna waxay u soo baxayaan waa isbeddelka iyo inay ka jawaabayaan xaaladda isbeddelka ay rabaan maaha in adiga kugu soo baxeen laakiin xaaladaasa waxaa lagaa rabaa in aad ku samayso u turjunto waxqabad ama ficil siyaasadeed maxaa dhacay marka waxaa dhacay kambeynkii unbaa la sii waday meeshii waxaa la yidhahda ma ogtahay governance waxaa la yidhahda in wax la xukumo oo xukun iyo dowladnimo meeshii laga aadi lahaa dowladda haddaa qiimo yidhaahdo oon si cadaalad u qiimeeyo kambeynkii iyo olihii sii waday ficil kastoo la qabanayo in social mediaha warbaahinta baraha bulshada aada loogu xayeysiiyo sawirka iyo kaamerooyinka iyo arrimaha si wax kambeyn u eg kambeynku waa waxaad u fiican waa wax aad rabto inaad dadka ku qanciso imagekaaga ama sida lagu arkaa inaad dhisto laakiin governancega ama xukunka ama waxqabadka dowladnimadu saas waa ka duwan yahay gacmaha dhiiqa la galaysa dana isburinayaad maaraynaysaa caqabado waaweynaad kala furdaaminaysaa oo ka hortaagan waxaa samaynaysaa tanaasulaad ama compromise waxa la yidhaha aada u xanuun badan sida adiga wax kuula quman yihiin keliya si aa uwada kada aniga waxaan ku mithaaliyey ama aan ku tilmaamay jidka hadda aad soo martay markaad aad xarunteyda soo booqanaysay oo waraysi ku qaadaynay sida uu cariiri u yahay waa dowladnimada soomaaliya hoggaankeeda sida baabuurta qaar kaaga hor imaanayaan qaar dabada kaaga dhacayaan bajaajta dhinaca kaaga marayso marka waa arrin aad u caqabada iyo taxadi badan waay meel marka ma aha aada isleedahay adiga iyo inta yartaho ku taageersan wax ka qaban kara ma aha waa meel aad u baahan tahay inaad dadka dhan talada iyo go-aanka ka qayb geliso sababaha ay suurtagal tahay in dowladda ay waxqaban weysay ama shaqadeedu ay habac tahay waxaa ka mid a in siyaasiyiinta laga guuleystay oo aad adiga ka mid tahay ay weli wadaan in ay mucaaradaan dowladda oo ay kasoo horjeedaan ama rumaysan la yihiin natiijada ma la odhan karaa sidaas may ani waxaan uhaysaa dowladda inay tahay dowladdii ugu badneed ee fursad in lala shaqeeyo ama la taageero la siiyey aadaan ula sheekaystay musharaxiintii keliya maaha kuwa aniga ila midka xataa kuwii taladahay madaxweyneyaashii hore xasan sheekaan aada ula sheekaystoan arkay shariif sheekh axmed aan arkay dad badan oo madaxda maamul goboleeda ka mid aan arkay musharaxiin badan yaan aada u sheekaysanay oo raggii tartan ku jira ah aada iyo aada ayaa runtii dadku ay islahaayeen dowladda waxa lala qabto dowladda ha la taageero laba arrin aan ugu wacnayd taageerada shacabka ay heshay oo dadku ay xataa siyaasiyiintu xataa haddaan annagu nafteenna aanan lillaahi xataa naga ahayn kasoo qaadba waxaan ku qasbanahay shacabka rabitaankiisa inaan ku socono marka dowladda in gacan la siiyo qof walbaa isku dayay si kasta loogu muujiyo in gacan la siiyo waxaa lagala shaqeeyey xukuumadda in la ansixiyo waa lagala shaqeeyey fursadna waa la siiyey looga aamusay hadda maxaanu hadlaynaa hadda waxaanu hadlaynaa in la gaaray xilligii la hadli lahaa intaan ka badan lama aamusnaa karo xaaladda amniga waad aragtay weerarada shabaab ay geysanaya dhibaatada ay abuuraya jidadkii waa xiran yihiin mashruuca xasilinta wuu socla yahay waxaan baarlamaanka markaa ka khudbeynaya hadaa xasuusato waxaan aada uga cawday in askartii soomaaliya askarta jiifta lagu bedelay madaxweynihii hore iyo dowladdiisii taas laakiin waxay ku adkeen madaxtooyada hadda waxaan u jeednaa askartii jiifta oo meel kasta hadda lagu faafinaya magaala inaad soo martaan umalaynaya wadada iyo jidka aad ku aragtay marka ammaankii buu kasii daraya xaaladii siyaasadda way sii xumaanaysaa marka haddii aan aragno hoggaankii oo shir weyna maalood magaalada ka dhaca odayaasha ay ka hadleen deegaankan matala oo ay cabasho muujinayaan maamul goboleedii cabashay muujinayaan siyaasiyiintii xoogiisa sida baarlamaanka ku jiray cabashay muujinayaan beeshii caalamku aada uga warqaba cabashay muujinaysaa amisom cabashay muujinaysaa hoggaanka marka haddii waxa dhan cabasho laga keeno waxaaba dhici kartaba wixii yaraa ee geedi socodka dowladdhisidda iyo nabadda inuu god ku dhaco
cabsida aan qabnana waa taas annagana inaan xaqa sheegno oon runta sheegno waa wax diiniya waay wax sharciya waay wax islaamka qaba waay wax dadnimada iyo dowladnimada casrigaana ay ku jirta waay waa gartay ragga aada magacooda sheegtay qaar ka mida iyo adiga inaad inta baxdaan aad tagtaan imaaraadka oo aad raalligelin ka siisaan go-aan dowladda soomaaliya a qaadatay taageerada sidaas ah waa noocee ma jirto waa waxaan jirin cidaan annaga raalli gelinay ama cid aan u tagnay ma jirto duway waxay ka mid tahay magaalooyinku dadku ay danahooda ay u raadsadaan oo soomaalida aho dariska noo dhow darisna mahani ama iyada ama nairobi meelaha dadku ay danahooda ay u raacdaanay ka mid tahay laakiin cidaan raalli gelin annaga aan raalli gelin ugu tagnay ma jirto haddaad i weydiiso go-aanka dowladda ay qaatay arrimaha khaliijka ra'yiga waan kuu sheegi doonaa laakiin cidaan annaga raalli gelin ugu tagnay oon raalli gelinayno ma jirto haba yaraatee waa gartay khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe wuxuu bilaabmay ama ka dhashay khilaafka u dhexeeya wadamada khaliijka sidee baa u aragtaa khilaafkaas ku kala saaro axmed dowladdu iyo waa qalad in la yidhahdo dowladda iyo maamul goboleedyada waxay ka bilaabatay kama bilaaban arrinta khaliijka waa dhici kartaa inay kicisay wax wax kiciyaa jiro laakiin dowladda iyo maamul goboleedyada horey isku haysteen waxa la isku hayana waxa waaye laba qodob oon aada u sharaxay waxa waaye talada dalka in laysla yeesho oo lagu wado is-ogol iyo in lagu socodsiiyo isla guddoomin talada soomaaliya ciddii soo doonatay intaa musharaxayna waan sheegay haddana waan ku celinayaa weli dowladnimada soomaaliya ma gaarin in dadka hogaanka dalka haya talada ayaga loo daayo maxaa keenaya inaan loo daynin waxaa keenaya lamaba soo dooran shacabku ma dooran waxaa lagu soo xulay qaab doorasho dadbanay ku imaadeen doorashada dadba marka kama turjumayaan sharciyadooda wax weyn ka dhiman yihiin kow waaye taas waa xagga sharciyadda siyaasadda awoodda dowladnimada gacanta uguma jirto oo waxa go-aanka ay soo saaraan kama fuli karaan deegaanada dhan oo awooddii dowladeed oo dowladdu ay awood ku ahayd ay dowladdu waxaa la yidhahda ixtikaaral cunf ama monopoly of violence inay dowladdu ayada awoodda haysatana ma haystaan labadaasaa waxay ka dhigayaan inay talada noqoto isla guddoon iyo is-ogol inay ku socoto maamul goboleedyada haddaa u fiirsasay dowladdana taasaa lalacaa dhismihii xukuumadda laga soo bilaabo sida loo dhisay maamul goboleedyadu aaday u sheeganayeen sida shirka london loo aadaayey iyo qaabka looga qaybgalayo way sheeganayeen sida maaragtay go-aanada loo gaarayo sharciyada lasoo saarayo oo baarlamaanka laga soo saarayo ama hanaan socodka geed socodka dastuurka sida arrintaa marka waa arrin way qarxisay uun keliya la dhihi karaa oo maamul goboleedyada qaarkooda waxay u arkeen inay dano ayaga ay leeyihiinoo toos ah oo deegaankaas uu leeyahay ay ku baaba-ayso go-aankan ay ku baaba-ayso marka aniga ma aaminsani arrintaanaa kicisay arrintaana saldhigu ah laakiin waa tahay dowladda soomaaliya waxay qaadatay go-aan ay dad badan u arkeen inuu yahay go-aan wanaagsan marka la fiiriyo dhinaca moralka ah ama niyadda in dad uu khilaaf ka dhexeeyo dhexdhexaad laga noqdo adigusa waa ka soo horjeysatay ma noo sheegi kartaa sababaha runtii kama soo horjeysanin inta meel soo istaagay dowladda ra'yigaasoo ku khilaafsanaya ma dhihin laakiin waa ugu ra'yi duwanahay waa kala labo adigaan hadda iga keen inaan ka hadlo siyaasadda arrimaha dibadda axmed wax moral yiraa ma laha siyaasadda arrimaha dibadda waxay leedahay maslaxad dowladda soomaaliyeed waxay ahayd markay go-aanka gaarayso maslaxadda qaranka soomaaliyeed xaggay ku jirtaa meeshaan cid xasanaadkaaga qoraysa inaad meel dhexdhexaad ka noqotay ama inaad noqotay nin fiican oo moralkiisa u jawaabay ma jirto siyaasada arrimo dibadeed adduunka dhan waxay ku dhisan tahay dan danta soomaaliya ma ku jirta ani waxaan ka fiiriyay danta soomaaliya laba sabab daraadoodba waxay ku jirtay in lala safto dowladaha afarta ah waa kow waxaa la yidhaahdo xilfiga soo jireenka ah ee soomaaliya dowladaha carabta ay ku lahayd waa masar iyo sacuudiga iyo imaaraadka taariikhda soomaaliya markaa fiiriso qadar dowlad la garanayo ama la yaqaanay maba ahaynba sideedaba marka xilfiga soo jireenka waxaan traditional allyga waxa la yidhahdo ama xilfi taqliidi wa afka carabi lagu yidhahdo waxay ahayd soomaaliya mar kasta ubucda waxay ku jirtay dowladahanay ku jirtay hadday tahay dagaalkii hadday tahay dowladnimadeyna hadday tahay aadancadda markii uu keenaya ururka islaamka ina dhisa isaga iyo faysal waxoo dhan waxay ahaayeen dowlad ku dhisan xiriirkeena istraatiijiga dowladahaas ku dhisnaa labo maslaxadda markaa u nimaadno marka aniga aan fiiriyo maslaxadda soomaliya waxaan fiirinayaa 2,100 ee sacuudiga ka shaqaysatay soomaaliga ah haddii beri la ii soo daadiyo wayna dhacday
دولدو وحد عاي جو أنا ده خارج كنت كوري ما دين دتكو دلوا عليه حقيقي دولة سومالي تجنيسا سد هذا بقوله مليون سنة كي كهشوا دولة سومالي دتك سومالي كهلا دوفين تحولها سعودي يقولوا فيها حقيقي كهلينا لابد بليون ترافيك سومرت إمارات كحوالده بنجيد إمارات كسومر حقيقي كهلينا أو كم كده بقولك حافيسة كفورا جناسية إماراتك هذه اللي حقيقي أدوهننا مصدر دبلوماسية دي لو بيجي دان وبعنا هاي الدون كإجامعة عربية يقولها أمريكا أفريقيا يونيون حقيقي كهلينا تاجر هذا أي شيء سوى برشة أمم ملتري أم تبابر حقيقي كهلينا مركوا إن هذا عبرتا أوت قياس تعديك دنت ماشي كحاجة جفتو وإنا في رسالة مهنة علاقة شخصية أم حرير شخصية إنا في رسالة مرنا ما أنا يا مركا قادر ومجيده مال أي سومالي دني هذا يكفيت قريه كرتو أم يكبو حكرتو أنا ومارك وتحي وحاحد كده واجسي إن أي جيران شخصيات حرير جارة لالة دولة جارة جارة عن دولة قدر منافس الكرتا يا أول جيدا شخصيات كاس ما وحن حصله يعني قد دتكو وح بدنا وأجي أنا جن أنا وح كسر شغلنا مهمها حرير كقدر إيه ما تحتويه كده حكر سوماليا تد بدن وواكران وأديك ما هذا وريه جوب جوجا تاي مركادات مانتا ما تحتويه سوماليا ما لحكر نقطه أما عاد مسؤوليت كقابته دتكو مرة بحليهن أحمد يو جوب جوج ولي حرير أم باكده حيا ودول سوماليا إيشو صارت ماركتي جوان أي ورباهنت أي ورباهنت جوب جوج ee wuxuu helinayso dadku way garan karaan marka saameynta ay leedahay taas aniga hadda ma rabo inaan shakhsiyaad galo dadku way ogyihiin laakiin waxaan ku sheegayaa Soomaaliya wax badan uga lumaaya waxaan ku sheegay dhinaca maslaxada kaliya ku sheegay aan waxa jirto haday isku dayaan dowladahaas inay na dhiban oo dib noo geystaan way dibkoodu uu badan yahay tusaale aan محمد سياد برينتو ترد هاي لو جو آن أو مسيرية أو رماع عربت كقطع جرت وعيانا قاركود مركز قاركود واحد اللي هذا بريسيدنسي واحد دعي إن تقال أول نقطة واي جو آن وهو ها جو آن كو مصر كتاجري 1978 كي يكون سقال وطواتي سقال كي مسار هذا سال سعود تيسي كام ديفيد طلبات إنسيدي دي وحي ليه شيء هو شيء سلق جلان هردعة دول دمريكن كا إني ليه شيء عن إسرائيل مسار هذا طلبات إن سقال كي نكلي أول سادات مدعيني مصر وكدري تل أبيب وعليه شيء إسرائيل عرفت أن ما دام يعل إسرائيل لهاين وهذا هم وحلو بهاي إن لمقاطعيو ولجويو مصر دولدة مهما سيد برا مركي لو يمدوحي فيرسي مصر وحي ترتي ذلك سبعين سبعين أي وحي تريكرتو أي فيرسي ما قادني نجو أنكي أنت بدن جامعة عربت أي قادت ما إيشان قادني محوسيات برا وقادوا يجو أنكو وقادوا وحو فيري مصلحة أقول ميسا سوماليا حرير كمصر طلبات الحياة دقال كي خليج كمركب بلامي الكويت ولوكل عدين الكويت أرنتا سادام حسين أو كدولة الكويت تقول سومالي والأوجي وحيلا سفتي كويت وحيك سهر جيستي إيش سادام حسين العراق وحين تاسنا وحيك أنت ضد بدن سوماليا مركي دقال كي هل قاعد عاي إن الدولة لها خليج كسيحرة وشقيستان بينما فلسطين السودان أردن ذاتك كلاً راعي سادام حسين لو ذا بيجي إماجن سووا هادوسيات برقادة لها جو أنكا إنه لصفتو سادام حسين أو ذاتك سووا حرب دارس كي يكون عو مالي آدم بأمريكا شقيستان أما إيرستان إيوايان وحا مركزه جاب جبينيا وحلي لا أحد نمو يمر المرح سياسة داري ما تبدأ مصلحة لا داي يموقف لنا على تاسع تاريخ الصومالية يكسو سعودي taasana keenaysa dawladda Soomaaliyeed inay dhinac marto sababtoo ah cid ka rumaysanaysa ma jirto inaa dhaxaatay tahay dad badan waxay qabaan in wax la kala dooranayo aysan kaliya ahayn qadar iyo isbahaysiga waxa jira saaxib weyn oo Soomaaliya ay leedahay dawladda qadar dawladda turkiga oo aan aad saarnayn taageerada ay Soomaaliya siiso marka ma kula tahay in wax la kala dooranayo أما كلا دورشة ده مش تطلع كبدن تهاي لبا كلا دورشة. ما فيري تركيا ده وحي تاجرين سانو هيست أنا قدر. أوكي ما هي تاجرين أسويدين هواي قدر دولة دي رواي شن بقوله أكون هواي دولة تركيا دولة وين وعالم كسلام كوجان كهواي صارت أو تاجر تقدر أي للحال من نوع هاي ده هي تاجر تقدر دولة سومالي ده حشجاني سابه هنا الدعاء تاعي
لكن in fact dadkii u haystaan maaha ma u taageertay why dawladda sababta ay dawladda turkiga dawladda masar oo dawlad tijeeta mariyana oo mal strategy arabka arabta uga taalo ay uga tagtay why dawladda saudiga oo kaabada ku taalo labadii xaramki xaramiinki ku yaalaan oo dawlad qaali xoog leh oo 30 milyan yahay dadkeeda ay turkiga uga tagtay why imaraadka oo business iyo ganacsi ka dhaxay uga tagtay waa dan ay ka aragtay turkiga danteedii waxay ka aragtay qadar inay markii masalaxdii miisaanti ayay waxay aragtay in maslaxa ahaan waxa hada degdeg ah ama kaashka ama waxa ay ka helayso ama waxa uga soo noqonayo inay tahay meesha la yiraahdo in qadar waana taas keenaysa geopolitics waxa la yiraahdo siyaasadda marka isku miisaamayso hadda waxaan ognahay turkiga say ula socotay dagaalka suuriya ayaga iyo saudiga iyo say isku dhinacayeen iyo qadar iyo arabaha dhan iyo hal mar wareegtay ruushka isku dhacsanayeen oo aad isku xumaadeen iyo hal mar waxay gashay dhinacii ruushka aaday maxaa isbedelay masalaxaas ma bedelaysa marka annaga turki waa dowlad na caawisay waa walaalaheen waa soo dhaweynayna laakiin macnaheeda maaha turki meesha usha ka goosato annaga ku qasbanna inaan ka goosano maaha macnaheeda taas turki masalixdeeda daba socota maantana waxaad arkaysaa iyadoo la socota sacuudiga arrinta syria beri iyadoo raashka la socota beri dambe waxaa arki doontaa iyadoo sacuudi iyo alliancigan soo raacday danaheeda markay ka aragto annaga marka meel ma aha laga hayo go-aankeena dowladda turkiga waxaan rabaa inaan kala saaro aniga waxaan isleeyahay cilaaqaadka dowliga soo u shaqeeya haddaan wax ka fahamsanahay mutual exclusive halays bara bixiyo kuma dhisnaa turki danay leedahay soomaaliyana danay ka leedahay horta annaga turki nafteeda sadaq ahaan noolama joogto waa strategic interestigeeda ku jira soomaaliya inay timaado oo safaaradda ugu weyn adduunka ay ka dhisato waa meesha ay rabto africa inay ganacsigeeda ay ka gasho khaasatan dowladahan dariska ah oo sukaanta badan ay leeyihiin oo ethoobiya ay koob ka tahay landlogga waxaa isleeyahay marka turkidu marna ku dhihi mayso qadar taageer haddaad qadar taageerin anigaa kaa go-aya adduunka xiriirkiisaas uma shaqeeyo turki maslaxada kala dhexeysa sacuudiya maslaxada masar kala dhexeysa maslaxada kala dhexeysa imaaraadka maslaxada adduunka intiisa kale kala dhexeysa marka maslaxada adduunka cid ku dhahaysa ma leh waana sahlan tahayba in la yidhaahdo waxa ishaaya waa qadar iyo dowladaha kale oo khaliijka ah waxa ishaaya maaha turki iyo dowladaha kale oo sacuudiga iyo masar ma ah marka meel ay turki ku dhihi karto xiriirka adduunkana saas uma shaqeeyo turkina dowlad weyn oo yurub ka tirsan oo islaamka u horreeya waaye dhaqankaas inuu ka imaan kara anagii lama aha laakiin mar kastaba turki annaga waxay nagu tahay dowlad noo soo tallaabaysa waay dowlad darisna la ah maaha dariska beriga keliya maaha dowladahan waxay daris nagala yihiin dhinaca badda iyo qaarkood daris nagala yihiin waxay daris nagala yihiin oo kale xagga dhaqanka iyo thaqaafada iyo culturka iyo xagga ganacsiga iyo isku socodka marka turki waa dowlad hadda na soo gelaysa oo bilow nagu ah maaha sida dowladahan ay weligood u joogeen ma aha weligaan lama fiiriyo kaalmada imaanaysa dhinaca dowladda keliya lagama fiiriyo wax ka imaanaya dowladahan oo khaliijka hay-adahooda samafalka weligooda soomaaliya joogeen 20-kii sano dagaalka helida jiray iskoolada agoomanka jaamacadaha xarumaha maaragtay caafimaadka waxaa ka shaqeynaya hay-ad samafal oo waaweyn oo dowladahaas ay leeyihiin marka dowladduna sideedaba dowlad keliya maaha way laamo badan tahay marka laamaheeda kale aanu dhex jiro oo dadkeeni saameeyey oo cilaaqii xiriir isdhexgalka ayaa ka badan waa gartay dowladda imaaraadka waxay faragelin xooggan ku haysaa siyaasadda gobollada iyadoo dowladda dhexana aanay war u hayn taasoo ma khilaafsana anshaxa diblomaasiyadda oo dowladaha ay iskula dhaqmaan taas waxay ahayd axmed inaan dowladda soomaaliya ka maqano haddii ay dhibkaas uu jiro aniga hadda position aan ku qiimeeyo imaaraadka ma joogo oo nin xog badan haya oo hadda xaafiisyada muhiimka ee dowladda jooga ma ihi oo bannaankan ka jooga laakiin dowladda soomaaliya weli kama maqan iyadoo ka sheeganaysa imaaraadka si official ama si aan official ahayn ama dhibaato shalay ciidan oo kale ka gudoomayay ra-iisul wasaare inaan aragtaan filaya daawac ay wax ka qaadayeen maanta diyaarad military dhaawac ku daldalayeen maantadan aan joogna iyo maalin dhoweed ciidankay tababaraan waa joogaan gobollada inay xiriir leeyihiin dowladdii hore u ogolaatay oo jirto oo madaxweyne xasan sheekh ayaa inay gobollada taakuleeyaan ay xagga arrimaha developmentiga iyo securityga ay ka caawiyaan marka de aniga weli maan arag dowladda soomaaliyeed oo ka sheegaynaysa adiga meeshaad anshaxumada uga sheegaysa ma garanayo waxaan maya qalad iyo saxda waxaa ka horeysa horta xogta inaa heshaan ku dhahay baarlamaanka la keenay arrin madaxweynaha la weydiiyey laba jeer waxaan u baahan u dhahay baaritaan dheeraad inaan sameeyo kama uusan jawaabin
marka waxaad ii sheegayso ilaa dawladda soo bandhigtay tiraahdo qaladkani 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 jiro markaas anaga adiga qiimeynteen ay sax noqon kartaa baarlamaanka su'aal ka keenay madaxweynaha la weydiiyey kow wuxuu yidhi waxaan u baahnay waqti in la siiyo soo baaro mar labaad oo yimid baata ogeedoo loo qoray maaragtay petition ama warqad guddoomiyaha baarlamaanka ku qoray kama uusan jawaabin marka waxayna dawladdii ka jawaabin aniga adiga kama jawaabi karno warta waa inay dawladda ka jawaabtaa oo aragnaa waxaasay u jiraan iyo say u dhaceen warbixinta dawladda soomaaliya inayna siiso waay waxyaalaha xanta suu ku jira waxa waaye dawladdii horaa ogolaatay waxaan oo imaaraadka siiso oo kan yeeshay oo hadday saas tahay heshiisyada adduunka meel heshiis inta imaarad laga galo keligood ay haystaan ma jiro dadka in la qaldamo ah heshiiska markii laba dawladood gasho waa inuu xafiiska dawladda soomaaliya ina yaallaa oo looga taga oo madaxda tagtay xilka ay ku wareejisa madaxda kaloo imaanaysa ma dhici karta heshiis inta laba dawladood galeen oo hal dawlad ay haysato suuragal ma ah waa gartay ugu dambeyn si kastaba ahaatee dawladda soomaaliya waxa ay hadda la fadhidaa dawlad goboleedyada madaxdooda maxaa ka filaysaa inay ka soo baxaan shirka labada dhinac u socda kulankaanu anigu natiijadiisa ma garan karo laakiin waxa laysku hayaan ogahay waxa laysku haya waxa waaye talada dalka in is-ogol iyo isku tanaasul iyo isagudoomin lagu wado anigu haddaan madaxweynaha maanta in cid talo ila yeelata ma jeclaa lahayn laakiin dhibaatada jir waaqaca sidaa ama ka gudbi kartaa waay baabuurka hadda soo qaadatay ood ku imaanaysay xafiiskayga axmed amaad waddada si halaasi kusoo mari kartaa highway waa jeceshahay sooma waddada inay kuu furanto saddex daqiiqa aad hadda markaa noqonaysa aad xafiiskaad ku tarto waad jeceshahay laakiin waddadii waa jaam baabuuraa ka dhigaysa security isbaarooyina ayaal jidgooyo hadda iskari jifaaba lasoo siyaadi waxaas oo dhan aan kugu xiran marka waxaad u baahan tahay inaad ka dabaalato anigu waxaan waxaa laysku haysta waxaan u haystaa inay tahay talada in dhexda la dhigo waxaa kaloo dhan waa laga xalli karaa dawlad goboleed hadda waa aamin baxeen sidaa xogta ku hayo oo qaarkoodaa laga shaqaystay waana la socotaa madaxweynaha galmudug kanada waxay ku socotaa shaqada madaxweynaha koonfur galbeed shariif xasan oo shalay muushin laga qorayay axmed madoobe ninka la yihaahdo cabdiwali cali gaas madaxweyne ku-xogeenkiisa aad baad u mahadsan tahay.